maanta taariikhdu tahay 22 bisha July ee sanadka 2019 ayaa warsaxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland lagu yiri dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay aasaasna u tahay midnimada ummada iyo dhulka Soomaaliyeed iyo geedi socodka dhismaha dawladnimada Soomaaliyeed ee ku dhisan hannaanka lagu heshiiyay ee federaalka dawladda Puntland waxay aad uga warwarsan tahay habdhaqanka hoggaamineed ee madaxda dawladda dhexe ee federaalka kaasoo si cad uga hor imanaya curyaamina ku ah geedi socodka in dalka ay ka hirgasho dawladnimo ku salaysan qawaaniin iyo ku dhaqanka sharciga madaxda xukuumadda federaalka waxay si joogto ah ugu hawlan yihiin burburinta dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya qaadista ficillo iska horkeenaya shacabka Soomaaliyeed waxna u dhimaya midnimadooda madaxda xukuumadda federaalku waxay hareer marin habqaybsiga deeqaha caalamku ku bixiyaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha dawladnimo iyagoo si badheer ugu adeega qoondada deeqaha inay ku burburiyaan maamulada dalkana kaga abuuraan xasilooni darro si ay u gaadhaan dana gaaban ku aadan doorashooyinka 2020 ilaa 2022 dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa madaxda dawladda federaalka inay si degdeg ah u joojiyaan faragelinta qawaaniinta ku hayaan geedi socodka doorashooyinka galmudug iyo Jubaland iyo waliba falalka xasilooni darro abuuraya ee ay isaga horkeenayaan shacabka Soomaaliyeed kuna burburinayaan hannaanka lagu heshiiyay ee federaalka ugu dambeyntii warsaxaafadeedkan waxaa lagu yiri dawladda Puntland waxay bogaadinaysaa dadaalada ay shacabka iyo maamulada galmudug iyo Jubaland kaga tashanayaan ayahooda kuna soo dooranayaan madaxdooda sidoo kalena dawladda Puntland waxay shacabka reer Puntland ugu baaqaysaa inay adkeeyaan midnimadooda iyo dawladnimadooda Cumar Cabdi Cumar wararka telefishinka Horyaal.